waxa gabi ahaanba biyo guray wabiga dhaawa ee mara deegaano iyo degmooyin ka tirsan ismaamulka Mandheera. Halkani waa wabiga dhaawa, waana xuduudka u dhexeeya dalalka Kenya iyo Ethiopia, gaar ahaan magaalada Mandheera iyo Suufto oo ka tirsan Ethiopia. Wabigan xilligii uu biyaha waday waxaa ka shaqeysan jiray dhalinyaro ku xamaalan jiray doomo macmal ah oo ay haatan soo wajahday shaqo la'aan. Qaar ka mid ah dhalinyarada ku shaqeysta doomaha ayaa warbaahinta Star u sheegay in 9 bilood ay ka shaqeystaan wabiga, halka 3 biloodna uu yahay mid qalalan. Waxaan ka shaqeyn jirnay wabigaana ka shaqeysan jirnay dooman baan ku dhex wadan jirnay. Doomankii wabigu wuu dhamaaday. Doomankii waa xaabilnay, bakin baan iska dhignay. Wax shaqo iyo hadda oo kala socda ma leh. Marka ka bacdi intaas 100 qof ayaa ka shaqeysan jirtay oo ku nooleed, haddana ma leh. Waa 3 bilood bisha 4 uu biyo keenaa. Wabigu markuu biyaha waday, doonta darawal baa waday, iskaashataa ku shaqeysanaysay. Marka ninka xooggiisu uu ka qaato, ilmihii iyo qoyskaa loo geyn jiray, wabigu wuu dhammaaday. Doonta wabiga waa laga bixiyey, cidihii dhaqaalaha la siinahay waa ka go'ay. Ilaahay baa raasiqa, asaa wuxuu ku nooyahay yaqaana. Dhaqaalihii meesha laga helay wuu ka go'ay. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim, waxaan ahay nin deegaan ah ee u dhashay dalka Ethiopia, qaasatan degan qabalaha Suufto, xaafadda 13-aad. Qaasatan wabigan daawo, markaan faahfaahin guud aan ka bixiyo, waa wabi dad ay ku nool yihiin, ay caruurtooda ay ku biishaan, ee dadka doonleyda ah, ee dhalinyaro fadar badan shaqalaan ah ay u ahaayeen, ay ka xamaalan jireen. Sidoo kale, wabiga biyo guray waxa uu saameyn ku yeeshay dhalinyarada taksiileyda ah ee ka shaqeeya xuduudka labada dhinac. Anaga waxaan ahay darawal aan ahay, tuulo deegaankan ka soo jeeda, laakiin Mandheera ka shaqeystaa. Mandheera marka xilligan ka shaqeysana, xilliga wabiga rakaab si fiican u hela oo wabigu buuxiya, xataa saaxiibaday kulli markaa shaqo haystaan. Laakiin hadda dhibka hadda i haysto, lugaygan gidi kale ka soo bilaabo, hantaga dhagaxantan taga qofka soo qabana, laban soo hela, labada markaan soo dhaxaadkan soo gaaro, intaan gaari sii gelinaay, haddana waxaan leeyahay labadan bal intu kusiisago, laba kale hadana doonaa. Hadhow haddaan soo noqdo, labada kale waa tagta. Marmar intaan xanaaqoon iska taga, shalay camal wax igu xumala. Saan u fiijinaa gaari, waxaan ahay 2,000 bisaan gaantu gaayay. Taas marka wabigu gaawsa noqdo, dad badan ayaa meesha ka xamaasho, bajaajleyda, doonleyda, labada dhinacba, dhankaana taksileyda iyo awalora ay ka xamaalan jireen, dhaqaalihii sidii ay u heli jireen aad buu ugu hooseeyaa. Si kastaba ha ahaatee, dhalinyaradii ku shaqeysan jirtay doomaha ayaa haatan bilaabay ka shaqeynta bacaadka laga soo saaro wabiga. Awalor doonley ahaan jirnay, marka doontii wabiga awara noqday, hadda waxaan haysanaa shaqadaana inta aan carrada saarna, saasaynta aan macnaha dulyoonkan ku dhacsana. Arkaysaan waa inta idiin muuqanaysa bacaadka la bixin haya iyo waxaasay dadkii darawaliinta ahaa, si shaqadii aan looga dhex bixin, oon wabigii looga dhex bixin, oo shaqada biyaha lagu sugo ayaa lagu dhex jiraa. Bacaadkaasaa la rahayaa, alaabta dameeruhu keenaan baa la qaadahayaa, qismi yar baa ka soo galahaya. Maamulkii dadkii doomaha waday darawaliinta baa ku soo haray, shaqada halkaasay ku dhammaatay. Cabdi Qafaar Cumar Ibraahim, Cabdi Qafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.